deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka kacay dab xoogan kaasi oo saameyn u geystay dhirta iyo deegaanadaasi balse kuma ay fidin dabkaasi ka kacay waana la baqtiyay waxaana u gurmaday dadka deegaanadaasi iyagoo isticmaalaya cagacagafyo iyo waliba gacmahooga waxaana goobtaasi oo uu telefishinka Star booqday kula kulmay dabkaasi oo ololaya kaasi oo saameyn u geystay dhir badan hadaba telefishinka Star la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi iyagoo ka warbixiyay sababta uu dabkani u kacay ayaa waxay yiraahdeen ee duhurnimo ayuu bilaabmay dabku uu ka bilaabmay Bilaalay iyo Afad meel u dhaxaysa oo barigeed ah oo labada buurood dhexdood ah marka ilaa 12 km ayuu dabku oo isku wareega ayuu gaaray ilaa xilliga uu socda dabku xawli badan buu socdaa daaquna saayid far badan buu leeyahay ilaa xalay waan la rafaynay waan joognay marka wax laga qabtaa ayuu dabkaasi u baahan yahay dabkan wuxuu kacay maanta shalayto 12 maalinimo ilaa saacadan aynu joogno wuu socdaa wax gurmada waanu helay weli ma jiro odayaalba noo yimi cuqaal iyo gudoomiyihii bulaxaar ayaa iminka nala jooga hadda iyaguna wax qalab oo wax lagu baqtiyay iyo wax baqtiisa midna ma wadaan lafahooday wadeenu way eegayaan waxaanu doonaynaa dabka in la xakameeyo iminka weli cidda kuma dhimaan laakiin haddana cabare la soo gaarin wuu gaadhayaa meel kasta oo reeri yaallaan dhul kale baad baa ku yaalla halkaa ilaa badda wuu socon karaa ilaa buurtana wuu ka bixi karaa marka waxaanu leenahay dabka dee waa in gurmad loo sameeyaa gurmadna lagu soo gaaraa ku taalla waqooyiga Hargeysa oo gobolka Saaxil raacsan waxaanu u joognaa meeshan ilaa shalayto dabka kacay 12 shalayto ilaa alaankan ilaa halayto labadii markaanu nimay ilaa imikana hawshaasi waanu wadnaa waanu ku jirnaa dad badan oo deegaankan waanu soo kacnay sida caaqilka iga horreeyay sheegay aad ba loogu wada sheegay dowladda laankastoo ay tahayba dowladda dhexe iyo ta gobolka midna wax gurmaday ilaa imika lagama hayo waxaan umaleynayaa saas oo kale hadda u socoto in aanu dalku saasi maamulku ku hagaagsanaanayn degmadii oo qurabaan wax dhaqdhaqaaq ahayna degmaduna wax ku talagalahoo dhibaatooyinka caynkaas loogu talagalay oo marka hore yaalay ma jiro dee wix waxay u baahan tahay in ku talagala yeesho oo dowladda dhexe iyo gobolka iyo degmooyinkaba loogu talagalo dhibaatooyinka caynkaas waxay loogu talagali lahaa waxaan ku soo gurmanay masiibadan dabka ah ee ka qaraxday deegaankan tuulada Afcad waxa weeyaan masiibo dabiici ah oo marar badan dhacda dhulka intiisa badanna ka dhacda horena loo arki jiray inay dhacdo laakiin xoogaba meeshan ka dhacday waxa uu dabkani gaadhay 4-10 km oo isku wareega ugaadhii ku nooleyd way ku dhimatay dad wax dadahoo cid wax ku noqday ma jiro xoolana waxba kumay noqon laakiin hadduu dabku intaasi dhaafo uu ka sii awoodaysto dad iyo xoolaba wuu gaadhayaa meel walbana wuu ka dhacayaa gabagabadiina waxaa telefishinka Star la hadlay gudoomiyaha degmada Bulaxaar Ismaaciil Xasan Maxamed oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay gurmadka dabkaasi waxaanu ka warbixiyay dabkaasi iyo waliba waxa sababay waxaanu fariin u diray xukuumadda iyo shacabka Soomaaliland degmada Bulaxaar Ismaaciil Xasan Maxamed xaaladda runtii aanu Hargeysaan joogay sayra baxay degmadii lixdii iyo barkii baa ninka la yidhaahdo taliyaha maariinka taliyaha qaybta militariga ee heegfuuxo ayaa ila soo xiriiray isagoo boodaale jooga warbixintaas uu soo siiyey marka ana degmadii baan la hadlay oo sida uu la xiriiro baro saabkii runtii uu la xiriiray marka waxay noqotay in bal horta meeshii aanu tagno aniga iyo cuqaal fara badan baa kasoo baxnay Hargeysa 12 labadii baan soo gaarnay dabkii oo sidii uu baxaya runtii dadka deegaanka deegaanka la yidhaahdo Afcad iyo Bilaalay itaalkooda intii deegaanka ahayd wixii ay baqtiin kareen way baqtiyeen xiriirkii runtii aanu la sameynay dowladda dhexe
waxaan la xiriirnay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xigeenka arrimaha gudaha maxamed muuse diri, wasiirka biyaha iyo magaranaysa kaydka waxaan ku leh wasaaradda biyaha. Runtii nasiib darada waxaa dhacday baabuurtii magaranaysa booyada loo baahday runtii intee lagu baqtiyo dabka qoladii loo oran jiray dabdamiska, runtii waxaa dhacday inaanay baabuurtoodu aanay loogu talagelin inay dabadaha u baxaan oo magaalada gudaheeda mooyaan. Madaxweynihii waa la hadlay, madaxweyne ku-xigeenka uu la hadlay, wasiirka arrimaha gudaha uu la hadlay, wuxuu yidhi ardaynimayo oo qalabka aan meesha ku hayaa guri ma geli karo. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.